الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. sidii labada wasiir sheegeen saaka ujeedada socdaalkayagu waxay daaranayd inaanu dadkii halkan dadkii rabshadaha ku dhaawacmay iyo ciidamadii iyo dadkii rayidka labadaba aanu ku soo booqanno cusbitaalka weyn ee dawladda ee caasimadda. ugu horeyn waxaan runtii ka xunnahay dhibaatooyinkaa dhacay iyo rabshadahaas. waxaanu runtii xaqiijinaynaa arrimahaas inaanu ka murugaysannahay. xogahaanu hayno rabshadaha ka dhacay caasimadda qayb ka mida iyo magaalada Burco qayb ka mida iyaduna ilaa iyo hadda waxaa ku qudh waayay ama ku geeriyooday 3 qof oo rayid ah. waxaa ku dhaawacmay 19 ciidamada qaranka ka mid ah ee amniga ka shaqaynayay. dhaawacyadoodu kala duwan yihiin oo badankoodu u badan yihiin dhagax ama aan idhaahday ilaa 18 askari waxaa lagu dhaawacay dhagxaan lala beegsaday. qaarkood nin sarkaala daankaa la jabiyey, mid kale madaxa laga jabiyey. waxaa jira hal askari oo isaga xabad lagu soo toogtay, aqal laga soo toogtay oo adinka ay kaga dhacday xabadaasi. 19 askari dhammaan intaanu ka warqabno waa ladan yihiin. waxaa kaloo iyaguna dhaawaca 8 qof oo rayid ah oo 9 qof oo rayid ah. 8 qof oo ka mida dadkaas waxay ku dhaawacmeen rabshadaha ciidamada amniga ay iskaga hor yimaadeen. hal qof oo rayid ah oo nin dhalinyaro isagana aanu saaka ku soo boqonnay cusbitaalka qaybtan degdega ah waxa uu ku dhaawacmay. wiil kale oo dhalinyaro ah ayaa arrimahan siyaasadda isku qabteen. laba waxay ahaayeen taageero oo laba xisbi kale taageerayay. dagaal iyo muran baa dhex maray. sidaas ayaa xabaddu isaguna ay ku dhaawacdo. muxuu ahaayay mid baa toogtay kale, kii toogtayna waa xidhan yihiin. 3 qof ee dhintay gabadh Hargeysa ku dhimatay, ninna Burco ku dhintay, ninna saaka ayuu dhaawac buu haayo cusbitaalka Burco ku dhintay. marka labana Burco ay ku dhimatay, midna wuxuu ku dhintay Hargeysa, gabadhna Hargeysa ku dhimatay. waxaanu ka tacsiyeynaynaa qoysaskii iyo qaraabadii dadka dhintay marxuumiintaas ay ka dhinteen. waa ka tacsiyeynaynaa. waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu dambi dhaafo. waxaanu la wadaagaynaa murugada dadka kale ee dhaawaca hadday yihiin kuwa ciidamada qaranka iyo kuwa rayidkaana. waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo oo shaafiyo. waxaanu leenahay rabshada maanta qarankani uma baahnin dhibaato iyo amnigeenna inaynu khalkhal gelino. maanta Somaliland waxay qabtaa badhaadhe. waxaynu jidkeedii haynaa barwaaqo iyo bashbashna jidkeedii baynu haynaa. inaynu Ilaahay u mahadnaqno ayaynu u baahannahay. wax inaga maqan anigu ma ogi oo aan bele ahayn. belena uma baahnin inaynu u yeedhanno. below waxay ku filan tahay maanta waxa og belo qayrkeenna qaba ayaa og. waxa bariga dhexe ka dhacaya iyo waxa geeska Afrika ka dhacaya ama bariga Afrika ayaa tusaale iyo cibro inoogu filan. waxaynu qabnaa nimco ay nabadi saldhig u tahay. nabadgelyadeeda inaynu ilaashanno inagoo isku duuban ayaynu u baahannahay. waxaynu nahay qaran. doorashaynu galay si wanaagsan bay inoogu qabsoontay. sumcad iyo karaamaynu ka helay. doorashadii ugu hufnayd ee qarankan ka dhacda bay ahayd. dalka oo dhan bay ka dhacday Somaliland min gees ilaa gees. warbixinaheedii waa tii laga warramayay sidaa u dhacday. weli natiijo lama soo saarin. waxa waajiba inaynu sumcaddeeda iyo karaamadeeda dhowro. inaynu qarankan sumcaddiisa iyo sharaftiisa dhowro. xisbiyada iyo musharaxiinta tartamaya waa dad walaalaa qarankanna ka soo wada jeeda. xisbi waliba iyo musharax waliba waa inuu fishaa guul iyo guul darro markuu tartamayo. garasho saxa maaha inuu qofku ku xariiqdo inuu isagu keligii libaysto. mar haddaad ragta la tartamayso waa inaad filataa guul iyo guul darro. haddaad meel ku qorato inaad guulaysato waa waxyaalaha muxuu ahaayay qalbi jabka keena ama qofku inaanu taladiisa xakamayn karin keena.
waxaa lagama maarmaan oo aanu ugu baaqaynaa musharaxiinta saddexda xisbi qaran inay xakameeyaan taageerayaashooda cadhadooda iyo caadifadooda inay dejiyaan oo wacyigeliyaan baa waajib ku ah waxaa sax ma aha in bannaanbaxyo iyo mudaharaadyo la sameeyo iyadoo oo aan guddiga doorashooyinka qaranku natiijooyin weli sheegin cid guul sheegan kartaa ma jirto ilaa guddiga doorashooyinka wax ku dhawaaqaan waxay ka mid tahay shuruucda iyo xeerarka laga saxeexay xisbiyada iyo musharaxiinta waxaannu leenahay shacbiga somalilan nabadda ilaaliya ciidamada amniga la shaqeeya cidda fidnada wadda ka hortaga ee nabadgelyadiina khalkhalgelinaysa waxaannu ciidamada qaranka ku bogaadinaynaa amniga ay sugayaan nabadgelyada ay habeen iyo maalin u taagan yihiin ilaalinteeda waxaannu iyagana ku wacyigelinaynaa inay dhowraan inay si taxadir leh u maamulaan xaaladda inay khasaaraha yareeyaan inay dulqaad iyo sabir badan yeeshaan taa macnaheedu ma aha dadka fidmowda wada iyo rabshadda inaan laga hortegayn taa macnaheedu ma aha waxsaannu leenahay waa inay xaaladda si fiican ay u maareeyaan waxaannu dhallinyarada rabshadaha samaynaysa leenahay oo aan gaar runtii aan hadal ugu jeedinayaa waana ah ciidamadaa aad laynaysaana dhagaxa u quudhaysaan waa kuwii nabaddiinna ilaalinayay maaha cadowgiinnii waa saaxiibbadiin waa kuwa habeen iyo maalin nabaddiinna ilaaliya waa kuwa tuugta idinka ilaaliya waa kuwa ilaaliya xurmadiinna iyo xuquuqdiinna waa kuwa idinka ilaalinaya in cid kale idinku xadgudubto waa kuwa cadowga sheeye idinka ilaalinaya inaad u nacdaan dhagax ma aha daw mana aha sax waxaannu leenahay waa in ciidamada lala shaqeeyaa waa in loo tudhaa iyaguna waxa weeye waajib bay ku tahay inay shacbigooda u tudhaan waana waxaannu aaminsannahay inay u tudhaan hadday meel fidna ka dhacdo wax badan baa ka imanaya fidnadu way huruddaa wixii toosiya rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fidnadu waa huruddaa ilaahayna naxariistu ayuu ka fogeeyey cidda toosisa waxaannu leenahay ummad baynu nahay doorashaynu gallay shalayto xisbiyada qarankaynu kala raacnay wakhti aan fogayn marka natiijada lagu dhawaaqo waxaa waajib inoogu ah inaynu midowno inaynu wadajirkeenna ilaalinno inaynu qarannimadeenna ilaalinno ciddii guulaysatana inaynu hambalyayno oo natiijooyinkana u hoggaansanno maantase waxaa inagu waajiba dhammaanteen inaynaan ka hor dhicin guddiga doorashooyinka natiijada sugno doorashada waxaa ka mas-uula guddiga doorashooyinka qaranka iyagaa u xil saaran annaku xukuumad ahaan waxa uu madaxweynuhu ka mas-uul yahay amniga qarankan qiimo badan buu ku joogaa dhibaato badan baa loo soo maray si sahalaa cidi uma dumin karto cidna laga yeeli maayo inay ku ciyaarto nabadda ummaddan inay muwaadiniinta kale ku xadgudubtana cidna laga yeeli maayo waa u caqli celinaynaa waa u digaynaa waa sabaalinaynaa marba tallaabaannu ku dayaynaa waxaan madax dhaqameedyada ugu baaqayaa inay nagala shaqeeyaan nabadgelyada iyo amniga ilaalintiisa inay rabshadaha ka waaniyaan dadka da'yartaa ee samaynaya waxaan ugu baaqaynaa musharaxiinta inay kaalmeeyaan ciidamada qaranka taageerayaashooda wacyigeliyaan xaaladdana xakameeyaan aad baa u mahadsantahay wasiiriin su'aal baan jeclay inaan ku